waxaan codsanaynaa musharaxiinta aan ka codsanaynaa iyo taageerayaashoodaba inay gacan siiyaan guddiga doorashada ee maamulka koonfur galbeed oo laga dhisay. Maanta talada dalka waxay gacanta ugu jirtaa guddigaas go-aanada ay qaataan iyo xildhibaanada maamulka koonfur galbeed. Labadaba waxaan ka codsanaynaa inay wax alla wax ciddii u roon dalka iyo dadka inay taageeraan oo ay gacan siiyaan. Waa codsi aan u jeedinaya xildhibaanada masiirkii ummaddan koonfur galbeeda gacantooda ku jira. Ma suuragelaysa markaasi inay noqoto qof jeclaysi iyo lacag jeclaysi iyo danaysi inay noqdaan. Waa ka baryaa inaysan arrintaas dhicin, ay ummadda u soo saaraan qof wanaagsan. Annagu waa ka tegi karnaa berito, maamulka waa ka tegaynaa. Jiil cusub aa soo gelayo, maalin buu la isbedelaya, xukunkana waa isbedel, waa qori isu dhiib. Marka waxaan rabnaa oo keliya inta imaanayso insha allahu kariim iyo baarlamaanka iyo guddiga doorashada inaan indhaha ku wada hayno, annagana wixii tala iyo tusaale ah ee aan ka geysan karo runtii waa micnaha waa ka geysanaynaa. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa muxuu ahaa sii hayaa xilka madaxweynaha ee maamulka.